جرنال أدواء يوسف راجه يوريبا جرنال بيحي أيا دوان حلقة قادة لغو سميي حدا محاية تاهي السبب تا حلقة لغة قادي جرنالة داسي أو ما نمي قدن بيهي قدي لدقال لنكا أوروكا على الشباب شيدو قليه حيساد أرادين أي وحاية كي تاغن تاهي مامركا بودلا كاسي أو إيهو قول درستين إني حاليان إسيما لدقنكا برنامج كينن ايان لابد اسي قدب كفران قان دورنا هدي اي بيدو مغالك شير قرية اساتين انه لو داقة هدي ان كوب اللو انو يوسف راقة ادواء ادواء يوسف راقة عنده ايا دوان حلقة لغة قادة ايضا مارمي او دن بيبا لوسو لوتين اي سيدا وراركو اي شيغ ايان انكستا او مارين دويد ديب لو دل عسي اسمار كان لغة دقاي سرية قاس برنامج كوحي لفرنقين دونو صحيح كي قوني قوني ماكو رسول او جرنال بيحي او عمو قران انو جرنال كي عيدن كاللوكتا يوليبا جرنال ودواء اللوضو حيركا يا اللغة قاضي وحا اينا كدن بيين نمانكي نواد انو محايتا حيركا قايس توضا حليان محاكو صوبين نورتو عكاشو ما سنتعي نواد انو الاسفي اي وقتعي هروحا حيركا اللغة قاضي جنرال حجار حتى ما حيل كلا قاد ادواء يوسف راقه يا محمد تهل بيحي او اها تليها علم الدلوقته marka laba nin oo isku reeriyeen ayaa hadana lagu bedelay golaha wasiirada ayaa kulan ku yeeshay maanta magaalada muqdisho waxayna sheegeen in soo jeedin ka timiday wasaaradda gaashaandhiga ninka lagu magacaabo abdullah maxamed nur tiktok ayaa soo jeediyay in xil kala qaado labada tali arintaasna waxaa la sheegay in madaxweyne xasan maxmuud oo ku amray isla markaana si toos ah oo san asagoo xilalka uga qaadinay oo u soo maray in xaliira wasiir tiktok ugu dambeyntii xilalka waa laga qaaday in ninka lagu magacaabo jiraa adoo yusuf raage muddooyin kale soo dhaafay in xilka laga qaadayo ayaa suuqa ku jirtay wararkeena horan waxa ku sheegnay laakiin labada taliye ee lagu bedel rabo loo maleeynaa meesan dhicin oo shoote iyo barisa ayaa ahay laakiin labadii meesan dhicin waxa lagu bedelay ibraahim sheekh muhiidin in cadu oo asagu ahaa taliyaha ciidamada koofiya casta madaxtooyada qaybta lixdanaad ee ciidamada Soomaaliyeed marka wuxuu hadda ka horsoo noqday taliyaha maxaa la dhahaa habmaamuska madaxweynaha qaranka ee dawladda xasan maxamuud ee tan ka horaysay ayuu mar soo noqday wuxuuna ahaa ilaa taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidamada xoogga Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta madaxtooyada Soomaaliya marka ninka lagu magacaabo asagana bixi waxaa lagu bedelay axmed aadan asaguna waxa la sheegay inay isku raray yihiin oo wax different hadda meesha ka dhacay uu san jirin laakiin labada nin ay isbedeleen waxa warka qaarna waxa sheegeen in axmed madobe oo arintaasi masuul ka ahaa asagoo markaas qof aan fikir ahaan aaminsan oo macnaha halkaas keensaday marka labada taliye xilki waa laga qaaday ugu dambeyntiina nabad inoo meesha ay kaga baxday hore waxa xilka loo qaaday Cali Ira Cali waa xilka loo qaaday xijaar sida markaan ku sheegnaa haddana labada nin ugu dambeeyay ay laga qaaday marka haddii kadib wixii qalad dhaca dhama jidid ay dhabar saarnayso wixii guul la gaarana ayaga ayaa dhabar saaran doona marka labadan jarnaal ee hadda xilka laga qaaday ma kula tahay inay aqbali doonaan isla markaana xilka iska tagayaan haa waa aqbali doonaan sababtoo ah sabab hadda ay kaga horimaadaan ma jirto dawladda ayda fursad siisay inay la shaqeeyaan muddo hal sano ah ayaga weliba nabad nool ka tirsana in odobay Yusuf Raag oo kale waxa lagu eedeeyay in qaladaad fara badan lagu arkay sida ciidamadii dawladda federaal Soomaaliya uu xaq qabsaday inuu ka soo saaray sida dagaalkii budbud inuu hagardaameeyay galcad workshop ay ku qaadeen inuu hagardaameeyay ilaa ay ki masagwaye ayadoo markii dambe ciidamada lagu laayay iyo ki ugu dambeeyay ee xaliira Xasan Tuuro ku dhintay ayagana weerarka galcad ay lagu dilay taliyaha ku xigeenkii ciidamada danab marka waxyaabaha soo dhan waxa la sheegayaa in taliyahooduba oo eedada leeyahay maadaama ciidamada oo marar fara badan ka soo saaray aag ay hore u qabsadeen ama magaalooyin ay qabsadeen asagoo markaas dadka qaarna wax xaglinayeen in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu weli wax kala shaqeynayo asagoo aan aaminsanayn fikirka dhan jidid ee aaminsanaa fikirka xalira nimanka liiraan nabad iyo nolol isla markaana xigta ay ahaayeen ninka lagu magacaabo xagga xalira Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo macnaha sidigis ee dadka ku sheegi jireen isla markaana aanu halkaas ku qaraxsanaa marka odowa badatan waxaan leeyahay in qaraad fara badan galay laakiin ninka lagu magacaabo Maxamed Tahliil Biixi waa ninka ugu fiicnaa ee ciidamada lugta wax qalada oo galay oo ma jiraan si nabada ayuu xilka isku dhameystay xilkan inuu wareejin diyaar ay u yahay oo malay maal markii inay diidi doonan ama kor imaan doonan soo jeedinta madaxda qaranka Soomaaliya
وما سنتهي داود يلوي حلوة يكسو كردو لبدا سي جرنال إن شاء الله إذا هكا بكرو وداك دونا يوريبا لبدا حتى لو كان بدري يغا لفتو دا يغا وريبا أي سن لوح دكري تم رحوينا عن حلقة عن لغة قادين هدي آن تغادن كاسي بودلان رولي مدهور إساكا إلا يمانتا عيساد أي هالكاسي كتاغن تاسي أو كدلتي فرطاك تستوركا ومانتا لدوري إن قراها وكيلة دا إمام الكهب بودلان إن يقو فرستان بلسي قار كميده دادكا سياسة دا أترتما إلنكا بودلان إياسي وين أغو سهور جيستي وكميده هايب عجرحان فروليه يوليبا مدعيني كسي يساي كوحيقاي غاس سولو مركلي غوني حيسادان إيادان كنتاغان بودلان maanta aan arkayna xitaa jarnaalkii ka soo tagay lascano jarnaal jimcaale in mataqaana uu xirtay wadooyinka waaweyn ee magaalada garoway isagoo halkaas mataqaana xaysad colaadeed mataqaana hadda ay ka taagan tahay ee ku guuldareysteen oday dhaqameed inay xaliyaan walaalaha xogaasha horta waa maasan tahay ninka lagu magacaabo Sheikh Cabdullaahi Dani hab qaris kartoornimo ah ayuu rabaa inuu ku maamulo weliba doorashada uu ku qabto marka baarlamaanka maanta way fariisteen laakiin korkooda gugac suuga ayaa laga maqlay qorga oo lagu dul riday isla markaana cabsi iyo qalqal weyn ayaa baarlamaanka ka jira waxaa kaloo la sheegayaa in madaxtooyada ay ka qaxeen maxalliga madaxtooyada garoowe iyo weliba baarlamaanka xarunta baarlamaanka laga kala qaxay dadkii ka ag dhowaana ay ka qaxeen xalay waxaa inta badan xarumaha dowladda la wareegay rag fara badan oo maxaa la yiraahdaa ciidamada BNBF ka la yiraahdo isla markaana waxay qabsadeen meesha la yiraahdo xarunta baarlamaanka waxay xireen xarumaha wasaaradaha waxay kale la wareegeen maxaa la yiraahdaa eleborka iyo dhamaan goobaha muhiimka iyo madaxtooyada waxaana la sheegay in habeenimo ay kula ciidamo ku wareejiyeen saakay waxaa soo gaaray jeneraal ninka lagu magacaabo Jimcaale oo wato ciidamada Dane P la yiraahdo isla markaana ka tirsan ciidamada Puntland laakiin isla markiiba waxay bilaabeen inay suuq baroobayaan iyo waliba inay qalqal geliyaan magaalada iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in odayaasha ay soo dhex galeen isla markaana isku dayeen inay dhexdhexaadiyaan ugu dambeyntii inay ku guuleysan waayeen haddana waxay qarka loo saaran yahay in ciidamada mucaaradka oo hoggaamiya Farole iyo Asad Diallo inay weerar ku qaadaan xarunta baarlamaanka ama dhibaato kale inay ka dhacdo ma laba maalin ka hor ama saddex maalin ka hor waxaa la handaday xildhibaano ka mid ah weliba xildhibaan ka mid ah ayaa xabada lagu dul riday isla markaana qalqal uu galay ayaa loo sheegay in haddii oo baarlamaanka ka ansixiyo waxyaabaha dastuurka ama qodobka ka bedelka dastuurka haddii uu sameeyo in la dili doono marka hanjabaad iyo cabsi iyo qalqalgelin iyo xabad ayaa meesha ka jirto xaalad garoon oo kasii daraysa aad baad u mahadsan tahay inta badan gooni waxaan ognahay Sheikh Cabdullaahi Dani isaga meesha uu ku dhago waa loo gooyaa baa la yiri oo suurtagal ma ahan in arrintan uu ka noqdo nimaan ka soo horjeeda iyagana waxay go'aan ku gaareen in marna aysan suurtagal lahayn inay aqbalaan inta suulku wax laga bedelo marka Sheikh Cabdullaahi Dani ma laga yaabaa Puntland in asaga gacanta ku kala diro walaal horta siciidan waa runa sidaa sheegayso waa waanin aad adag waxa waye xalaal caleeg wax la yiraahdo ma yaqaano ama in waxaan way qaldameen ama waxaan ma suuragalayaan ka laabo in la yiraahdo ma yaqaano marka siciidan wuxuu yaqaanaa inuu awoodiisa muujiyo inuu ismuqooniyo ama awood sheegasho wax la yiraahdo ayuu isticmaalaa marka u malaymaa in xabadu ay joogsan doonto sida hadda waxyeena qaab wax wada hadal uu geli karana ma ahayn mar haddii odayaashu ay ka quusteen siciidan inuu madaxa uu taagayo oo doonin in laysku soo dhowaado wada hadal la galo qodobadaas inta laysku fahmo saddexda magaalo oo doorashada ay sanweli ka dhicin doorashada ka dhacdo qodobka dastuurka ee laysku haysta ee qaldan nimankan shaki ka qabaana laga bedelo intaas marabi siciidan wuxuu deyar u yahay inuu wax walba wuxuu ku meel mariyo islamarkaana siduu asaga rabo ama dantiisa ama mustaqbalkiisa siduu ku soo laaban karo inuu sameeyo marka arrintaas oo isdiidan ayaa ciidamadu isku hor fadhiyaan mar walbana rasaasta way dhici kartaa marka siciidan sidaa sheegaysa waaye ma rabo horumarka Puntland inay gacantiisa ku burburto oo dagaal galo ayaa laga yaabaa iyadoo markaasi loo malaynayo in xaliir xaaladu sidan ay kasii darto odayaasha nabadoonnada ee isimada Puntland iyo kuwa dhaqanka SSC oo ku sugan magaalada Garoowe ayaa isku dayay inay xaaladda qaboojiyaan wax badanna la xiriiray labada dhinac
لكن ولي رصاص مسن بلابن لكن واحد يعكرتو مر والبين حبض بلاب تعكش وأنا ما سنت هيدا وذي الويح حقا وقصة قرر إن شاء الله كان بدك لو ذاك دونا مقالة ده الشركة لا ساعتين لنا لو ذاك